wararka naga soo gaaraya deegaanka Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dad xoogan uu ku soo rogmaday degmada Baardheere kadib markii uu ku soo fatahay wabiga Jubba kaas oo khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyeed soo gaarsiyay dadka deegaankaasi dadkan ayaa sababay dhimashada 3 qof oo isku qoysa kadib markii uu dadku ku soo rogmaday hoygii ay deganaayeen waa markii labaad ee roobabka ka da'aya deegaanka Baardheere ay khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyeed soo gaarsiyaan dadka deegaanka laba casho ka horun bay ahayd markii ay dad ku dhinteen roobabkii halkaas ka da'ayay sababay inuu soo fataho wabiga Jubba Shafiici Maxamed Ibraahim wararka Saab TV magaalada Hargeysa واو اسبوعك شوف يا عايز احيى ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كل شيء بتحل مفرم 10 دولار بعد كل شيء بنكرتها 10 بعد كل شيء بنكرتها 10 يتوم بعد كل شيء بنكرتها لبعد تم بعد كل شيء بنكرتها